asalaamu caleykum waraxmatullahi wabarakaatu daawadayaal kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi madaxweynaha dalka turkiga rajab dayib erdogan waxa uu u sheegay maruw ka hadlayay maalinimadii shalay ahayd xisbigiisa kulan ay isugu yimaadeen inay guul weyn u tahay xisbigiisa kala jabiddii ay kala jabeen xisbiyadii mucaaradka aha ee lexda ahaa maalinimadii daraadaya ee haweenayda madaxda ka ax xisbiga io sheegtay in xisbigeedu gebi ahaanba uu iskaga baxay xisbiyadii mucaaradka ee midaysnaa arinta ayay sheegtay inay timid kadib markay xisbiyada mucaaradka ku heshin waayeen cidda u matelaysaa lana tartamaysa madaxweyne erdogan doorashada guud erdogan ayaa xisbigiisa u sheegay tanu inay tahay guul weyna usoo hoyata xisbigiisa haatana ay iyagu diyaar u yihiin doorashada guud ee dhacaysa afar iyo tobanka bisha shanaad saadaashu waxay sheegaysaa madaxweyne erdogan inuu noqonayo kan isagu xilka dib ugu soo noqonaya mucaaradka dalka turkiga ayaan lahayn qorshe midaysan ay doonayaan inay ku maamulaan dalka turkiga erdogan dabadiis balse waxay ka midaysan yihiin oo keliya waa inay beddelaan wejiga erdogan oo isagoo ilaa labadii kun iyo saddexdii ka soo telinayay dalka turkiga daawada haddii aad tahay daawado kanaalka ku xirnaa waad ku mahadsantahay haddiise aad tahay daawado aan kanaalka ku xirnayn fadlan kanaalka sabskraibe muuqaaladana inoo lay gareeya inoona sheergareeya mahadsanidin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu